baarlamaanka Soomaaliya wuxuu ahaan jiray hal aqal tan iyo xilligii aan qaadanay xorriyadda 1960-kii ilaa baarlamaankii 8-aad, maadaama dalku uu lahaa nidaam dowlad midaysan ama dowlad dhexe unitary state. Si kastaba ha ahaatee, ha u dhacdee, waxaa la isla qaatay in dalka laga hirgeliyo nidaamka federaalka oo saldhig u yahay dastuurka ku meelgaarka ee la meel mariyey 1 August 2012. Sidaa daraaddeed, waxaa aad muhiim u ah in si wada jira looga shaqeeyo hirgelinta nidaamka federaalka iyadoo la meel marinayo, la dhowraayo sarreynta dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka. Dalku wuxuu horey ugu socon karaa, dowladnimaduna ku hanan karaa soo celinta kalsoonida ka dhaxaysa shacabka iyo dowladda dhexe, dowlad goboleedyada, xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka. Wada shaqayn dhab ah oo dhex marta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, xubnaha federaalka, ayaa horseedi kara horumar waara. Gaarsiinta higsiga iyo himilada ummadda Soomaaliyeed, dalku wuxuu idinka sugayaa wax weyn, wuxuu idinka sugayaa oo ah midnimo iyo wadajir. Si golaha aqalka sare uu guto xilkiisa dastuuriga ee ku qeexan qodobka 61(1)(3) iyo (3) oo xeerinaya in aqalka sare uu xil ka saaran yahay dhowrista danta qaranka iyo matalaadda danaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe, wuxuu garowsaday inuu hoggaan ka noqdo sidii loo hirgelin lahaa wadaxaajood laga yeesho dhammaan arrimaha asaasiga oo ah hannaanka dib u eegista dastuurka kuna qeexan dastuurka federaalka Soomaaliya. Haddaan halkaa erey ka yidhaahdo, arrintan aqalkani waa u dhaqaaqay, waa tii uu halkan ka sheegayey Senator Cabdiraxmaan Faroole. Waan qabnaa hawsha in la sii wado meel dhexay maraysa. Gabagabaynta hannaanka dib u eegista dastuurka Soomaaliya waxa uu noqday mid ka mid ah dastuurada ugu waqtiga dheer dunida diyaarintiisa iyo dhammaystirkiisa, dhaqaale aad u badanina wuu ku baxay, welina waa qabyo. Haddaba waxaa lagama maarmaan ah soo gabagabaynta iyo dhammaystirka dastuurka dib u eegista dastuurka dalka. Dhammaystirkiisana waxaa ka mas-uul ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal. Sidaa daraaddeed, waxaan soo jeedinayaa in si buuxda loo garab istaago 3 hay'adood ee faraha ku haya hawshan, oo kala ah guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka, guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, iyo wasaaradda arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaa kale oo aan kula talinayaa in la mideeyo awoodda si waqti hore loo soo dhammaystira, weliba inta lagu guda jiro sanadkan 2019-ka. Waxaa kale oo muhiim ah in dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalku yeeshaan wadaxaajood lagu dardar gelinayo hannaanka dib u eegista dastuurka, maadaama baahi qaran oo degdega loo qabo dastuur qaran oo loo dhan yahay. Golaha aqalka sarena wuxuu diyaar u yahay inuu garwadeen ka noqdo hawshaas qaranka, isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga iswaafajinta dastuurada. Waxaa intaa raaca, marka la dhammaystiro dib u eegista dastuurka, waxaa noqonaysa in laga hawlgalo
sidii loo waafajin lahaa dastuurada dowladaha xubinta ka dowladda federaalka si waafaqsan qodobka 121 ee dastuurka ku meelgaarka. Sidaa daraaddeed mudane madaxweyne mudane yaaliye marwooy golaha aqalka sare wuxuu diyaar u yahay inuu qaato kaalinta kaga aadan iswaafajinta dastuurada isagoo xog ururin ka samaynaya arrimaha dastuurada dowladaha xubinta ka dowladda federaalka inta lagu guda jiro hanaanka dib u eegista dastuurka. Habraaca federaaliinta shuruucda dalka matalaadda iyo ilaalinta danaha dowlad goboleedyada iyo nidaamka federaalku waa xil dastuuri ah oo loo igmaday golaha aqalka sare sida ku qoran qodobka 61 tirsigiisa 3aad iyo qodobka 71 ee dastuurka federaalka. Mudane madaxweyne iyo mudanayaal marwooyin, golaha aqalka sare wuxuu mar walba xaqiijin doonaa ilaalinta nidaamka federaalka iyo matalaadda danaha dowladaha xubinta ka ee ku aadan shuruucda heer federaal, iyagoo mar walba aqalku ka talagelinayo doono dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka. Sharciyada aqalka soo gaara iyo kuwa aqalku curiyaba labadaba si mar walba aragtidooda iyo soo jeedintooda loogu daro, taasoo keeni karta in si wada jira horumar loogu sameeyo. Gabagabadii, shacabka Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay nabad iyo midnimo. Waxa uu u baahan yahay wada hadal iyo heshiis si looga baxo dhibaatada ina haysata hadda. Si looga baxo uma baahna kala adkaansho, ee wuxuu u baahan yahay wada adkaansho isaga oo mid ah inuu arrin walba wada hadal, istixgelin iyo heshiis lagu gaaro oo lagu xalliyo dhibaatada. Arrimaha uu halka ka sheegay Islaan Ciise waxaan la qabaa oo aad iyo aad baan ugu taageersanahay in la wada hadlo, laysu yimaado khilaafyada yaryar, shirkani uu noqdo shir soo gabagabeeya. Dalkani wuxuu u baahan yahay nabad. Walaalkay, saaxiibkay, Ilaahay ha u naxariistee Cabdi Maxamed Amiin 1968 markii uu Maraykanku tegey uu yidhi waxaan tagnay dayaxa, waxaa jirtay hees waagaa sameeyey uu dadka Soomaaliyeed kula hadlayo. Wuxuu yidhi dadkii nala gudboonaa dayaxu u guure nin qabiil gargaarsaday meel la gaari maayo. 68 ayay ahayd waqtigaasi uu ahaa. Weli ereygaa uu ka digayay waa ka halka maanta ina fariisiyey ee inoo qaybiyey ina kala googooyey. Walaalayaalow, waxa weeye arrintaasi waa arrin dhib inagu haysa. Waxaanan rabnaa mudane madaxweyne farmaajo hadda halka uu ka kacay, laakiin codsigaygu waxa weeye innagu intaynu hadda joogno arrimaha yaryar ee jira in la dhammeeyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.